dhalinyarada Soomaalida ay ku nool waddanka South Africa waa kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka kala kulmay wadamadii ay u soo haajireen isla markaana ay ka soo raaseen nolol aan ka mid ah xilliga ka jirtay gayiga Soomaaliya waana dhalinyaro dhan walba ay ka qabsatay dhibaato inteeda le'eg sida ammaanka nolosha iyo ta mustaqbalka marka aad dhex socoto magaalooyinka waaweyn ee waddanka South Africa waxaa indhahaagu qabanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaahaan u dhexeeya 15 ilaa 35 oo ah xilliga ugu wacan oo dhalinyarada meel saari lahaayeen dhanka waxbarashada si mustaqbalkay u noqdaan jiilka cusub ee bedelaya talada dalka isla markaana la jaanqaadi lahaa jiilalka asaagooda ee wax u barta wadamadooda iyo shacabkooda balse dhalinyarada Soomaalida taa beddelkeeda waxay xoogga saareen mar haddii aysan jirin xilliga dowladdu xoog kafaalo qaadan noloshooda isla markaana xajisa ammaankooda in ay dhexda u xirtaan sidii ay u dabari lahaayeen noloshooda iyo tan reeraha ay kaga soo tageen waddankii hooyo taasi waxa ay keentay in caqabado xooggan ay kala kulmaan isla markaana ay khatar ka soo wajahaan wadamo badan oo ay tageen sida waddanka South Africa waxa ugu horreeya wadamada dhalinyarada ay kala kulmaan tacadiyada la xiriira nolosha welibana dhacdooyinka ugu xanuunka badan ay ka soo gaaraan qaarkood nolosha ayaa lagu gubay qaar kalena waxay ku waayeen xubnahooda muhiimka ah qaar baa italkii gabay oo curyaan aan waxba dhaamin halka qaar kalena toogasho toos ah lagu dilo iyadoo falalka qaarkood ay yihiin kuwo ka baxsan bini'aadinimada dhalinyarada ka badbaaday naftooda la dhaafiyo isla markaana dhaawacyo ay ka soo gaareen inta ay ku guda jireen la tacaalka nolol maalmeedka ayaa waxaa qaarkood joogaan hoteelada sida deegaanka loo degan yahay ee Soomaalidu ka furtaan magaalooyinka waddanka South Africa waxaana ku booqday halkaasi si aan u ogaado xaaladaha noloshooda iyo sida ay tahay iminka aan ku noolahay waddanka South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town marka hore haddaan ka warmo dhibaatooyin badan ayaan micnahaa inta badan Soomaalida kala kulanta waddankan hadday ahaan lahayd dhac hadday ahaan lahayd dil hadday ahaan lahayd handadaad afka alxamdu shukra rabbal caalamiin xawaaye dad badan oo waddankan micnahaa way ku macfiyeen dad badan way ku khasaareen dad badanna way ku dhinteen dad badan way ku dhaawacmeen marka wallahi too much problem ayaan inaa waddankan kala kulanaa iyadoo dhibaatooyinka xoogga badan ay jiraan haddana dhalinyarada ma ahan kuwo ka niyad jabsan nolosha ay ku heystaan South Africa waxaanay dhaayaha ugu qabanayaan dhalinyaro aad u yaryar oo weli diyaar u ah inay ka xamaashaan waddankani maadaama aysan jirin meel kale oo ay aadaan walow iminka ay helayaan rajada ugu wanaagsan ee noloshooda mar haddii waddankii hooyoy ka jirto dowlad rasmi ah iyo nabad macaan waxaa dheera xoogaa yani waddanka yani rag badan lagu reeyay ee la maqraabay dadana jiray marka xoogaa yani Soomaalidu taqaana wax xoogaa wax buur wax badsi ama yani amba waan qabto scholarship amba deeq wax barasho waan qabtay yani waxaaba kalo adiga ama business hageeda qoshaha sidoo ahaa iyo muuqaalka naxdinta badan ee lagala kulmay South Africa waxa uu ahaa mid cashar aan la iloobi karin u dhigay dhalinyarada Soomaalida ay ku nool waddanka South Africa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Abdullahi Maxamuud Amin Abdullahi Qorshe barnaamijka warbixinada todobaadka iyo wariyasha Cape Town South Africa.